ciidamo ku sugnaa degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxa ay howlgal ka sameeyeen deegaan hoos yimaada degmada Bardaale ee gobolka Bay. Ciidamadan howlgalka sameeyay ayaa waxa ay soo qabsadeen raashin ay horay u aruurisay Al-Shabaab, isla markaana ay ku tilmaameen in ay yihiin zakawaad, kuwaas oo laga aruuriyay dadka masaakiinta aha ee ku sugnaa deegaanka Morowarabe oo hoos yimaada degmada Bardaale ee gobolka Bay. Ciidamadan ayaa waxa ay yimaadeen degmada Bardaale ee gobolka Bay, waxaana markii ay halkan yimaadeen gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Bay Maxamed Isaagar Cabse uu la hadlayay TV-ga caalamiga Star TV uu sheegay in aysan marnaba laga xari doonin Al-Shabaab, isla markaana mid walba meesha lagu arko lagu toogan doono, marnaba aan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiye Maxamed Isaagar Cabse. howlgal ku sugnaa deegaanka Morowarabe oo deganaayeen ka sugnaa nimanka cadawga ah diin laawayaalka ah oo dalkii diinta ku duulan. ciidamada degmada Bardaale ku tabay deegaankaas ku soo geeyay howlgal oo iyo ha ku qaadeen walaal shacabka ku dhacay oo magaca dhalan zika zikana hani baadki shacabka soo oo deegaanada iska nool ee masaakiinta iyo ku qaadeen buugaagdi oo imaarada dadka ka biraayeen rasaas inkasta oo lankaas dhaawacay waana deegaanada ka jira insha Allah taala ciidamada dab roogan dhammaan walinka baaqana dadka ka soo degmada Bardaale deegaanada hoos ku yaal iyo nimantaas ku dheerada ani go'aanno aha in nimantaas diin laawayaalka oo khawaarijda ah oo dalkii diinta ku duulan meel kasta uu ka arag inuu ku baaqsan shacabkan uu ku digaana taas iyo nimantaas baadki oo siyaan ku hiraan nimantaas nafla caari bur cadnimi iyo jidgo iyo tuugnimi lahaan harti tabar kala ma leh ciidamadana saacaddu lagu bilaa wali amaran qabaana iyo meel kasta gudi goof meel la ka arag nimantaas khawaarijda ee la dagaalama waan la hadila madad oo la shaan dhiijo la waraaba nimanta diigmaaysla shacabka lama qiibo doon shalbe ko shabaabo koona shacab toos oo dowlad fade kan shabaabo kooda in digana in usku dheerada nimanta wala an kuusayaan wala an fududayaan baadka shacabka la kaayna fududayaan wala in ku digana iyo ku hiraan wala in eegaan shabaab geeke lan shacab doon sawir ku qaado mal dadka aan askariyahay waan fadaayaan iyo nimantaas diin laawyaalka shacabka aan dhacaan fadaayaan mal an dul qaado ku bilaa rigi ku baad insha Allahu ta'ala meel kasta iyo kusugana saaxta geeka la haweelay insha Allahu ta'ala la haweelay aragay tan shacabki masaakiinta masjid la hawaadi meel uu ka aruuriyaan geeka deegaanka meel waraabo oo 300 km 200 km jirada degmada Bardaale la hawaadi haagna aragay tan haani oo maartay in aan qitaaw ma rawa buwaagdi oo dadka ku biraayaan wal kala ma amherna dankii ku qursudu waay wala geeka nimantu la haweelay oo si naaran jeed haddii koowaad imadil lamaad wala in deegaana in iyo fiirsadaan nimantu waran fududaayo isku weelo shacab waana shababta ah. Dhanka kale, maadaama maalinta bari la filayo in ay noqoto maalinta ciidda, ayaa waxa degmada Bardaale ee gobolka Bay shacabka ku dhaqan ay maanta bilaabeen in ay nadiifiyaan iskuulka Amurta ee ku yaala degmada Bardaale oo looga talagalay in salaada ciidda lagu tugto. Shacabkan oo hor kacayay xogayaha dawladda hoose ee degmada Bardaale Cabdi Amiin Dhaayo ayaa saaka waxa ay ku bilaabeen nadiifinta guud iskuulka Amurta, waxaana sidoo kale ay marayeen laamiyada iyo goobaha halbowlaha u ah degmada Bardaale ee gobolka Bay iyada oo guud ahaanbana nadiifinayay. Shacabka degmada Bardaale ayaa u soo jeheystay dowladnimo hoose yeeshay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in ay shacabkan gacan midig ay ku qabtaan isla markaana la daryeelo. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, degmada Bardaale, gobolka Bay.